كلتي وناكسن خيارتنا داوانا سايد الكيمبا ملكستو التوكتان داوضي الكسور وادا مركلي ايو برنامج كينا ندار الشو ما تاوى مالي نمو خميسة تاريخ دونا واكو بشا ديسمبر سنة كالبادا كون اي لبي لباتن برنامج كان واكي لباد ايان اسلاماتا ايدين سو قد بينينو كي كان كهوريي وحاو كجرا بغينا فيسبوك ايو يوتيوب جنال كينا اذيكو كي لكرا معلومات كالدوان او كسابسن دونيدان وحيا بها كسعودا داوضي القيبتن وقيب كوبان وحانو كو ايجي دونا ارين مهيمة وزارد داقاشان لقا اي ودكا مريكنكا ايا يدون وحبقرسن وحا اي شاكتي ان الدونكا اووديسا انعا ايدا مدا عدة كرية وقبقيان إنه كلاوريكتو إنه تهيشينا سيدا درادد وحايشيغين إن أي دوريان إنتا آن لقارين سندكا لبضاكون إيو كونتونكا إن مركا أي شينها كتخلصان هدبا وربحين حساسية أو كوسابسن أريتاس إيو حق أي مريكان كوسو قد بيين أو كوسابسن إنتا مضاح أي نوكليركا وحدا هايستو شينها iyo inta laga filayo sanadka 2035 in uu soo saaro oo hadda qorshaha ugu jira Mareykanka inta uu haysto iyo warbixino xasaasi ah oo arimahan militaryga laga qoray ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa dawada barnaamijshadeena soo gudbintooda waxa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee yiraahdo Safari Remit xarunteedu waa UK adeegyaduna waa online فلان هاتي عدو باهان تاهي وربحن نور ليرادة بوغو بقودة www.safaririmid.com إلا يميكا ودامادا أي حوالة دا كوغودري كرتو حاكمدا كينيا، صوماليا، يوغاندا، جبوتي، إتوبيا، سودان، سود سودان، تنزانيا، إيو تركي قيمهانا آد أي أجبان يهي مركا الله إيغو شركات حاكلا إي كشاقية حوالة دا حوالة دا وأونلاين waxaa daawadayaal waxaanu guda galeynaa barnaamijkeena oo aanu ku eegayno arimo xasaasi ah oo ku saabsan Mareykanka iyo Shiinaha oo iyagu isku haysta awood ahaan iyo ciidan ahaan cidda adduunyada marka maamuli doonta oo hoggaamin doonta sanadaha soo socda hadaba aan idin tuso wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee loo yaqaan Pentagon ayaa waxa ay sharaxday sida ay wax u dhici karaan sanadaha soo socda oo marka Shiinuhu uu u yahay awoodda kaliya ee Mareykanku hadda baqdinta ay ka qabaan in ay kala wareegaan maadaama hadda ay yihiin awoodda koowaad ee dunida ee dhinaca militariga iyo dhaqaalaha waxay sheegeen inay ka baqayaan oo kaliya waddanka Shiina hadaba aanay tuso wasaaradda gaashaandhigga ayaa shir jiraayid lagu qabtay madaxda ciidamada ee waddanka Mareykanka waxa ay sharaxaad ka bixiyeen sida xaalku hadda yahay iyo waxa laga filayo sanadaha soo socda horumarka ay ka baqayaan in Shiinuhu uu ku talaabsado waa tahay marka hadda maxay leeyihiin waxay leeyihiin Shiinuhu nuclear hadda dagaalkii moogtay waayadan wuxuu isku bedelay cabsi nuclear imisa madax nuclear ayuu haystaa waddankan gantaalaha nuclearka qaada imisu haystaa imisu dagaalami karaa imisu wax samayn karaa awoodda saasaa lagu qiimeeyaa marka waxay leeyihiin hadda Shiinuhu aan idin tuso waxay leeyihiin saacadan la joogo Shiinaha waxa uu haystaa 400 oo madaxyada nuclearka ah oo fiirsada 400 oo madaxyada nuclearka ah ayuu haystaa dheer hadeer saacadan la joogo sanadkan waddada marka hadda waxa ugu soo jira oo uu samaysku wada oo hawshiisu ay maraysaa meel fiican madaxye kale waaye marka la gaaro sanadka 2035 Mareykanku waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga waa hubnaa inay dhammaystirmi doonaan madaxyo badan oo hadda shaqo uu ku wado Shiinaha tirada madaxyada ciidamada Shiinaha ee nuclearka haystaan waxay gaari doontaa 2035 ee 1500 oo madax oo nuclear ah u fiirsada warbixintan waxaa soo saaraysa waa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Mareykanka
ayaa laga soo xiganayaa iyada ayaa detailskan faahfaahinaysa waye marka uu shiinuhu hadda 400 haysto 2035 markii la gaarana uu helayo hadii marka u soo dhamaadaan madaxyada 2035 oo madax ay noqonayaan Mareykan marka imisu haysta Mareykan marka isaga warbixinta sheegaya haduu rabo waa ka badbadinaya haduu rabo waxbu qarsanaya laakiin wuxuu leeyahay shiinaha xogta aan ka hayno waa xog sax ah waana laga yaabaa inay sax tahay nimankaasi doonkooda wuu horeeyaa marka inay wax badan xog og yihiina laga yaabaa marka Mareykanka marka muxuu leeyahay ayada tuso Mareykanka isagana wuxuu leeyahay 3,750 madaxaan haysanaa hadeer la joogo 3,750 madax oo nuclear ah haysanaa waaye marka madaxyada marka keligood wax ma taraan sida warbixinta ku qoran hadda aan ka fahmayno madaxa nuclearka wuxuu u baahan yahay wax qaaba oo meesha aad rabto gaarsiiya madaxyadii waa gantaalihii way yaalaan nuclear waaye wuxuu u baahan yahay marka gantaalo awood leh oo qaarada isaga gudbi kara oo wadamo badan isaga gudbi kara oo meesha bartilmaameedka nuclearka ugu talagashay ku dhici kara aa loo baahanyahay marka Mareykantoodii way qarsadeen marka tan u fiirsaya warbixintoon gantaalaha Mareykan inta ay haystaan laguma sheegin laakiin waxaa lagu sheegayaa shiinaha waxaa leeyahay gantaalaha marka madaxyadaas u qaadi lahaa wuxuu haystaa 135 gantaalo haystaa marka u fiirso 135 gantaal wixii qaadi lahaa uu hadda haystaa 400na way u diyaarsan tahay madax oo nuclear ah marka 135 kaliya haddii la qaado inta kale weli waxba uma haystee ka wadaa ma garatay midda kale 1,500 oo madax ayaa iyana waxaa la leeyahay u soo socota gantaalahoodiina ma gaarayaan marka tan warbixinta marka isagu kuma uusan darin warbixinta laakiin mid kale ayaa weli waxaa noo socda warbixinta ay Pentagon-ku soo saareen ee shiinaha ku saabsan weli waxay muujinayaan cabsida iyo khalqalka ay qabaan waxay leeyihiin shiinuhu waa dad badan aada u tiro badan adduunka marka 304 loo qaybiyo dhig ka mida waa iyaga marka shiinuhu marka waxay yidhaahdeen wuxuu hadda ka shaqaynayaa inuu dhiso ciidan awood leh tiradii dadka uu haystaa qalabkii diyaaradihii iyo wixii aa ka dhiman keliya marka waxay leeyihiin qorshaha shiinuhu marka la gaaro 2050-ka inta ka horreysa wuxuu rabaa adduunka oo dhan ciidamada jooga in kuwiishu ay la ekaadaan ama ay ka bataan u fiirso warbixinta Mareykanka waa cabsi badanaa soo food saartay marka waxaasoo dhan marka maxaan ka fahmaynaa Pentagon-ku marka waxay leeyihiin waxaasaa soo socda marka waa inaan ka hortagnaa oo shiiqinaa shiiqis ma garanaysaan shiiqis waxaa leedahay marka lugta la aariyo bixiyo marka waxay leedahay waxa kan haddaan isku sii dayno war waana cunayaan waana dardarayaan laakiin marka waa inaan ka shaqaynaa lugooyadooda siyaasa waxaan ugu hagaagin inaan mar walba meel uga soo baxno marka shiinuhu iyaguna waa og yihiin marka Mareykanku marka arrintaa inay hagal daaciyaan nimankan inta aysan soo dhismin ayay ka shaqaynayaan waa taa warbixintan kooban inta ayaan idinkugu soo koobayaa anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaya Nadaara Show inta aan mar kale ku kulmayno barnaamijkan lamida meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.